1111 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شود واد مير ولبيت اجوكتين عالمك وارين دقدق ان اون سوماليا كسبسنين ارين دقدق هذا سو دحد وي ما شاء الله اسلامكو غولسنيا بيش عالمك انت نبض جعلنا وي غولسنيا ان شاء الله هدو لا يرادو سو دواد دقدق دقدق سالد مريكه جوقتو ما انت ارين مهمين ان اذا كدب غير مو شكل ما شاء الله سو دواد اوكي انت انا هذا الكيغا شي قالين هورتا برنامج كيغا انا قالين arin yar oo shalay ta aan ka hadlay ya raba halkana ka qeexo aad iyo aad oga qeexo warqadaha anigu aan haayo ee xagga iyalo waa furbadeen la mishay every safarad walba warqada ay dirto they send me over here ayadoo focus gareysan oo fakise yeegu soo dhacdaan oo doqbulow magaraysa waliba rag caad qaatayaasha Soomaalida waxyaabaha ay qoraan inta badan ama wikileaks everybody oo khayaara qaran ama khayaara shacab isku dayo duqbulo way soo gartaa aswaarga ee waxa raal gali ka bixinaya arinta shala ka hadlay ma sha Allah aad iyo aad baral gali ka bixinaya fikirkaasi looma dhamaan lagu yiri waa afar nin ee ma sha Allah waa runo markaa warqadan akhriyay title ku qoran anigu aan arkay oo garaad iyo suldaan aan akhriyay horta daas oo isku wada qabtay aad iyo aad baral gali idin sheeraya inta iga xaraaqday inta xalo dhan isoo wacaysay inta heatka uu gaaray sababtoo ah heatka saas uu gaaray moqtay obola jays bay dhisinaya iskuma keen dirayo hays dagaalina hays dilina hana is dacwinna insha Allah laakiin waxa la ii sheegay xogta suldaan bade iyo garaadka ina abdi doole inay xanaaqeen oo dad xanaaqsan yihiin oo suldaan bade walaalkiis la ii sheegay inuu ku xira furay uu ku xira furay uu yiri wallahi oo billahi tallahi aan ku xira furayo hadii arimaha noocaas ah ku dhaqaaqdi aad ii dhageysto arinta shalka aad intaana la ogeyn intaana la soconin intaana taram u galin hawshiisa degdeg ah hadda soo dhacday ee anigu aan social media ka baahin doona insha Allah soo dhawaada saasal raba ma sha Allah soo dhawaada si share gree meel batisgo okay shalaytu waxaan halkan ka sheegay in beesha jadwaaq la yiraado ay London ku shireyso oo ina u shireyso inay macnaa dagaal iyo jabhad ay sameeyso waxa la sheegay inaysan beesha jadwaaq u dhan arintaasi aysan u dhaneyn oo yihiin in Cabdi Dool garaadka iyo suldaanka Irbade inay yihiin iyo mid kale asna la yiri hotel baa uu ka dhistay jigjigo oo sida darteed uu soo xanaaqay oo mucaarada iyo reere inay isku diraan ay rabaan hol noocaas ah oo ay wajigabax kala kulmeen Sweden oo Ingiriiskuna wajigabax ay kala kulmeen la ii sheegay oo beesha jadwaa qabsame aysan arintaasi ku raacsaneyn oo arintaasi aysan raali ka ahayn oo dadku shaarba iska dhuuqayaan bal ii sheegay laakiin warqadan akhriyeen shalay akhriyey yani uqdad idin galin yeesan magaranaysay duqbulo hol kala uga qaadanaya anuu activistaanahay wixii warqad oo soo dhaco duqbulo uu sheegay ma sha Allah okay warqada wuxuu suudaan badiya ragan ay ku qoreen inay dacweynayaan inay u dhaanta kana shiibkana saar hawshii ahaan jirtay waxa la ii sheegay inaysan arintaasi beesha dhan aysan la raacsaneyn oo aysan ku qanacsaneyn oo waliba lagu xilo furay oo suudaan bada walaalkiis uu ku xilo furay uu yiri wallahi bille hawsha hadaa gashid oo kacdoonka noocaas ah bilowdid oo reeraha iskoorkeentid xiladeeda iga furnaadan ani anigu is sheeginin aad iyo aad taasi marka beesha jadwaa qabsame raal gelin bay idin ka siinaya idinku diri maayo walaalihiin hooshaasna uma wado marka raaligelintaas iga accept gareeya qaata horba uga socona insha Allah anigu Ethiopia markin oona socdo waxa laga sheekeynaya hooseeda abdina ma sha Allah guuleysadigana aad iyo aad jigjiga meenad ba ku salaamay suudwa okay taasi taas weeyaan beesha jadwaaq sagiri kabiir uqaal iyo culumo iga raali noqdo waxa weeyaan warqadii aan akhriyay baan warqadii igu soo dhacday baan akhriyay inay macnaha taytalka garaadnimo iyo suldaannimo ay sheegteen rabaana inay magaraysay Ethiopia dad ku dacweeyaan rabaana inay beelo isu keenaan beelo la iska hor keeno marka sidaasi markay ay tahay warqadu akhriyay dad baa si khaldan u fasirtay igu yiri duqbilow reerad isku direysa jambal weyn baa tuurtay dadkii baa uqdad dhaxdhigaysa kada maya anigu warqadaha wikileaks igu soo dhaco yaan inta badan akhriya marka hays dagaalina insha Allah sharba iska dhuuqa hooshina wata absabana wuu jiraa juu absaba juu aad iyo aad waa ka soconaya marka macna badan ii sameen meel shaartayada okay warka degdega hadda soo dhacay aad iyo aad qof walbo muslime ama qof walbo beesha caalamka kuwa nabadda jecel maanta arinta uu soo dhaweynaya horta dalka Mareykanka aniga muwaadin Mareykan baanahay aad ii dhageysta I'm an American citizen, duqbulow. American citizen.
dad badan oo arinta hadda qudus iyo jerusalem taagan oo ka cabsanayo oo aan la isgareyn karin oo aad iyo aad kaadida ka daadanayso oo baqaya jirto arinta jerusalem waa arin xasaasiye aad iyo aad xasaasiye qof walbo islaame iyo qof walbo muslime ay taabanayso weyaan ogsoonow if you live in the united states of america you have the first amendment the ten bill of rights ka haysatid the first qodobka u horeeyo you have a freedom of speech you can refuse and you can deny and you can accept it ogsoonow ha baqin ha cabsanin ha cararin ha boodboodin hana cabsan ayad taram walaandheera laandheera dhalay haddiino wuu ku tahriibinayaa aadii dhegaysto okay impeachment wax la dhahaa ayaa socdo hadda senatorkayga ila soo hadlay gobolka aad deganahay senatorka kee governorka warqad buu isoo diray aadii dhegaysta anigu republican baa taageeri jiray trump hadda xisbiga uu ku soo baxay ayaan taageeri jiray laakiin waa ka baxay waan bedeli rabaa maantaan rabaa inaan taga xafiiskooda iska soo kansalo beritaan rabaa inaan aado demoqraad diga xafiiskooda inaan isa soo rejistar gareeyo statekana iska rejistar gareeyo oo dhaho maanta wixii ka bilaado kuwa jiro republican aadii dhegaysta maanta soo dhawaa fadlan aad iyo aad ha baqin haddaad minnesota joogtid ha baqin haddaad siyaara washington joogtid ha baqin haddaad maine joogtid ha baqin haddaad ohio joogtid waxaa laga rabaa arrinta socoto inaad ka qayb qaatid odaygan waalan ee maraykanka xukumo ee la yidhaahdo dalan tredan ee iska gariirayo ee bakhtiga ee bahda dilan aad iyo aad ii dhegaysto wuu nagu socdaa aad iyo aad buu noogu socdaa wuxuu rabaa inuu keeno dagaalkii labaad adduunka wixii ka dhacoo kaleo caalamka rabaa inuu ka rudaa aad iyo dhegaysta dagaalkii labaad adduunka wixii ka dhacayoo kale inuu ka dhacaan adduunka ayuu rabaa uu aasaasaya okay madaxweynayaasha maraykanka soo maray kaambeynka ayay ku galaan asaga keligiis maa aad iyo dhegaysta arrintan waa arrin xasaasiya arrintani waa arrin xasaasi oo jirto oo weligeed soo jirto weeyaan aad ii dhegaysa madaxweyne walba oo maraykanka kaambeyn ku jiro qodobka lagu doorto ugu muhiimsan waxaa waaye waa inuu yidhaahdaa caasimadda israa'iil waxaan u rarayaa talaabiib intaan ka raraan waxaan u rarayaa magaalada jerusalem bay urudaya aan u rarayaa madaxweynaha intaa u bareero ee ma garanaysaayo intaasi ku dhawaaqo ee babliga la soo istaago waa loogu rudaa taraam keligiisna maadi dhegaysta buush baa wuxuu markuu kaambeenkiisa galay uu ballan ku qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan the first year oo ofiska uu joogo inuu rari doono caasimadda iyo safaaradda maraykanka uu ka rari doono talaabiib una rari doono magaalada jerusalem ee barakeysan ee qudus annagu waan u naqaano waa la siiyey codka wuu arkay xaaladda dhabtu arkay in bartaasi haddii la taabto waa three faith waa saddexda diimood derbiga ay wada magaraysaayo ee ku wada tukadaan masaajidka qudu al aqsa iyo derbiga weyne yuhuuddu ay shushumiso iyo kaniisadda weyne aaminsan yihiin nebi ciise meeshii uu magaranaysaaye uu ka tagay ee lagu qasaasay aad ii dhegaysta okay arrimaha diintu anigu aad uma dhexgalo laakiin waa arrin maraykanka madaxweyne walba oo soo maro uu ku kaambeengareeyo uu codka kaga raasada shacabka inuu yidhaahdo waxaan rarayaa safaaradda maraykanka ee talaabiib ku taallo waxaana u rarayaa jerusalem obama wuu ku kaambeengareeyey george bush wuu ku kaambeengareeyey madaxweynihii ka horreeyey bill clinton wuu ku kaambeengareeyey madaxweynayaashii ka horreeyey ee soo mari jiray way ku kaambeengareeyeen aad ii dhegaysta okay annaga generationka hadda aan jirno oon duqbilow ka mid ahay een caalamkan ku sugannahay een halkan hadda aan ku noolnahay trump xiniyuu la soo baxay xiniyo wuxuu la soo baxay ee raggii horeta la soo bixi waayeen wuxuu kaga bilaabay markii horis toddoba dal oo islaama inuu baangareeyo u dhow waan baangareynaya mana soo geli karaan maraykankii dhaho america barta marka america yaa iska leh amerikanaa iskalaanoo duqbilow i am american citizen codkaygaa shaqaynayo saxiixaygaa shaqaynayo lacagtayda iyo taxiga aan bixiyo ayaa shaqaynaya ha baqin if you are american citizen listen to me if you are criminal you have to escape because you are criminal if you are really american citizen atahay waxaa weeyaan ha cabsana xaq baa leeda xaqaagana weligaa allaa cid ku duudsiinayso male america waa immigration country weyaan waa dad qaxooti ah all of them they are refugee taraam aabihii yaa wuxuu ka yimid aad ii dhegaysta
ترام أبيش أياه وحكيم يربو كيم ترام هويديش واس وحا ودن كان إنجليز ومدح برانيدة كرة سنة مقعش محالة سكوتلان ودن كان هويديد كتمت أبيش من جرمال ويان لقشتا أبي كومت آيا رال نقضة كل بيشو قلت إن ما شاء الله سودو هذا شي شير قري أرنتا حساسي هادا تاقن الروقف والبو موادن مريكري oo raba inuu u heeliyo masajidka weyn ee maxuu aha ee ku yaal magaalada Qudus ama magaalada Jerusalem wherever u taqaan yaan maanta idinka dhaadhicin gis aabihi kaliiba ku dhashay Trump aabihi kaliis ayaa wuxuu ku dhashay Mareykanka Trump aabiis aabihi dal Trump awoogis oo kaliigi ah aadi dhigist Trump aabihi oo awoogi yaa wadankan Mareykanka soo galay markuu wadanka Mareykanka soo galay hotel yar buu sameystay oo dadka lodge ay seexdan ayuu seexday amuxna ayuu furtay oo ka shaqeysan jiray immigrant buu aha refugee buu aha nolol raadis buu aha aabihi lama takoorin aabihi lama cusuriyeerin Mareykanka ku baxay Canada u safray Canada business kala ka sameystay qaxooti ahaan buu Canada iskaga dhiibay business yar buu ka sameystay oo ka shaqeystay wuxuugoo yar markuu Canada deganaa ee uu cunta miweeshay uu soo noqday Mareykanka waa awoogi aad i dhageysto waa taariikhda Mareykanka ina barataan baan rabaa awoogi Mareykanka buu dib ugu soo noqday New York buu iska degay business yar buu sameystay awoogi waa Trump ninka Trump la oran jiray awoogi magacan Trumpka meeshu ka yimid waa noqday jarmal buu dib ugu noqday islaan yar buu gursaday waa Trump ayaydiis way soo dhoofeen wuxuu u diray responsor buu u diray way soo dhoofeen Mareykanka buu keenay Mareykanka bay caruurta ku dhaldhaleen Trump aabihii baa lagu dhaldhalay meeshan masha Allah markii barta lagu dhalay business yar oo real estate bas ka sameysteen Trump sidii buu aabihii kala wareegay hantida awoogii aabihii baa awoogii kala wareegay markuu business kala wareegay aabihii baa businesskii qaatay Trump kan hadda madaxweynaha ah buu dhalay sidii bay ku socotay waa qaxooti waxay ka shakeenay aad ii dhageysta he's a refugee came from Europe aad ii dhageysta he cannot ee cusuriyeen karo cid kale cusuriyeen kara male adduyadana dagaalkii saddexaad ee adduunku ka qarxinaya okay aad iyo aad kuwa Trump taageeraya jiro aniga igu kacsan aad ii dhageysta anigu Mareykan baan ahay muwaadin Mareykan ah aad ii dhageysta muwaadin Mareykan ah oo xaq u leh waxa uu rabana inuu ogolaado waxa uu rabana inuu diido aad ii dhageysta waxa uu rabo inuu ogolaado wuxuu rabana inuu diido aad ii dhageysta especially anigu Mareykanka waa u soo shaqeeyay United States of America waa u soo shaqeeyay at the right time I'm talking to you Rusevka ku jira aniga aad ii dhageysa Rusevka inaan wadankan difaaco oo Mareykanka cadow iyo wax walbeeto oo ku soo dhaqaaqo oo America soo ataagareeyo anigu waan macnaha reserve baan ugu jiraa taa tababarkeedii waxay dhan soo qaatay reserve ugu jira taragna waa wataa aad ii dhageysa maalinka xuduudda Mareykanka lagu soo xad gudbo ninka frontiga geeriyan aniga weeyaan aad ii dhageysa the first person oo intee qaadaan frontiga tagay waana duqbilowe aad ii detailka aad u sii gali maayo aad ii dhageysa okay caalamkan aan ku noolnahay nidaam looga nool yahay ba jirto caalamkan aan ku noolnahay nidaam looga dhaqma jirto odaygan waalan ee xafiiska aqalka ummada fadhiyo hiron fi okay warqad ba hadda aniga lii soo diray senatorkeygana warqad buu soo diray state governorkeygi aniga aan gacantayda ku soo saaray inuu codeeyo anoo shaqo ka soo baxay inuu codeeyo warqad buu soo diray xiniyaha naaga isiiyeen taram impeachment wax la dhaho impeachment wax la dhaha ku sameyn rabnaa aad ii dhageysta impeachment wax la yiraahdo ayaa lagu sameeyaa impeachment waxa weeyaan markaan af Soomaali idi ku sheego mooshin baa laga keenin rabaa waxa loo ololeynaya inuu san caalamkan deganaansho u heenin umada Mareykanka uu san deganaansho u heenin xafiiska umada Mareykanka xafiiskeedana inuu san u qalmin caalamki inuu dirayo adduunii naga hor imaanayo wadanka nagi Mareykanka ee aan ku nooleen ee aan ku shaqeysanaynay in adduyadii uu nagu dirayo oo barita anoo passport Mareykan wato haddana adduyada u safro in anigu aan noqonayo wanted oo lay bursanayo oo dignity iyo sharafta aan lahayn oo dhan ee hoosta u dhaceyso inuu kalifiya okay
كامبيك او نكاسيان وانا كاقاد ان حلكن مدحوين ان مريكنك او كفاني اود كشغنايو استار كامبين كيشي يسترداي درات ماركي او صحيحاي اي ورقدا او صحيحاي او يري وحانو اقوسداي جيروسالم اني تاي عاصمه اسرائيل يو هورتا كامبين كحفيسك لوغا قادي لها او بلاود هادي دغيس قف والبو مواطن مريكنه اما مسلم اوهو اما قال اوهو او نبض جعل او الا ودا نوراد جعل او دغناشها جعل او ان ددكو ان اسكو دحين جعل ورقداس وي هورتا لا ادي دغيس especially لوقدا the language I'm speaking right now is a Somali language. Somali American, listen to me carefully, okay? Somali American, listen to me carefully. Haka harina sahihan e sanatirradina iyo gobernatorayasha e kambienka loowado e an ogo qaadi rabna xilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Adi digist. Awooda san leenahay, xuquuqda san leenahay. We have that power, people power. Adi digist. People power. ده إنا دجالات اللي مرة بوا إنا بوقد اللي مرة بوا إنا عائلة اللي مرة بوا إنا بنان وسوب بحد اللي مرة بوا just you need to sign your name and your phone number, your name and your phone number clear. We only need 3 million people or signer بلو 7 million أو قف موادن مركرة أو تاكسي بيرة هذه دقيس صدح بقول صدح مليون كلي وصدح بقول يلحن مليون بنا 3 مليون ساين هدي لهرو موشيكا سحوهوريا لا قولها عقل كسري دالك مريكا كادي دقيست قولها عقل كمريكا كاللوغة عرمية اوضياشي سكوي مادان يهوريا لا اير معاني نكاني ومقالمو عالم كإنو ليدقري the most powerful office ايو كفرية ادي دقيست the most powerful office at dunyadan sakunna fla hafis furisto hafiska ugu awooda badna ayuu ku fadhiya mana u qalma wa mental weyan adi dhigisa Trump, you are crazy, you are very crazy man, you cannot lead 360 million American citizen malid garekertid this wall adunkan eto dawada billion 7 billion people, you cannot lead those people. Ma lead garekertid. We need a peace man, we need a peacemaker man, we don't need a crazy man, old man. Adi dhigis Trump, his wife, the first lady of United States, she's a migrant, she came from East Europe. Adi dhigis she's a migrant. Green card bay wadanka ku qaatay asa u sameeyay adi dhigista wa migrant. Then he don't like the immigrant people. Wallahi ben ma naagta u qaba Trump haaskiisa, the first lady in United States of America, she came from East Europe. Adi dhigista she's like me, she's a migrant, she become American citizen, I become American citizen. Wallahi billah. And he don't like the immigrant. But I have a voice. I have a power. I can refuse and I can say yes. Trump, you're down. You cannot lead this country. You cannot lead this country. I swear to God. Impeachment tiga wu below that biggest. Yes, you East Europe katimi wadamadan and Ukraine area this katimi. Trump, you cannot lead in United States of America. Malid garenkertid this wall. The reason why? Because you order Ammar Kaga order ka aad bixinaysid against the peace in this wall. Ammar ka aad bixinaysid iyo warqadaha saxiix markuu saxiix yahay saan u dhaha moqte. Waaba oday waalan aadiyan saan u saxiix yahay. But like we can sign your impeachment right now. Adi dhageysto. Okay, taas waa madaxweynaha dalka Mareykanka. وما قلمو إنو ودك الليد غري وما نقلمو إنو أديو ذا الليد غري صوبتوا قف mental problem قبو قف آن unstable آن أهين قف مقرن ساي آن كفير سنينين قف آن مقرن ساي درين سنين لباتاد اي كينيسو أو مقرن ساي شو بوديك جري موكتن نكن آذي نكيش ولي وحو أمالي in this Trump, listen to me carefully, listen to me, this is not the show you fire, you hire. You fire,
you hire. That's the show who has sent you the guest. Show 2005 TV, NBC, Kiso Bihijre, or had your leader to so Fristo, or Kursiwe Kufristo, you order Bihijre Bokt. Well, the guest said, you are fire! You are hire! You are fire! You are hire! Adduyadan is not like that, Trump. Listen to me careful. This one, Omar Shaqeya, you are fired and you are hired. 7 billion was 7 billion of Adduyadan Kunol, or black and white, Muslim, Christian, Jews, Hindus, every religion in this world. Ya Hafiz Kasi loga arrimiya. Hafiz Kamarek loga arrimiya. Adi digish. Adi digish taramo matada kula le muktai. Ya duya loga arrimiya. O duya loga lead gareya. You cannot say you are fired and you are hired. This is my order. You cannot say. Wahadu bahanta la talial fi'an. Wahadu bahanta reg maga. Webasoda mataritas. Impeachment to whoop. Already wa konton state we an adi digest wa konton state dalka mareekanka wa boqol senator wa afar boqol iyo labaatan golaha shacabiga waxa loo yaqaan golaha shacabiga wa baarlamaanka weeyaan boqol aqalka sare ee oo state walba tan laba laga soo doorto iyo afar boqol iyo labaatan xil dhiban oo degmooyinka iyo gobolada sida u kala badan yihiin loo soo kala doorto weeyaan adi digest laba xisbi kaliye iyo independent dal la yiraahdo kaliye ya wadanka ka shaqeeyay okay traymo ku guuleysto madaxweyne uu noqdo wadankii uu qabsado hoosha ugu balays ugu horeeyay uu bilaabay waxa ahayd inuu yiraahdo todoba dal oo islaame horta kooma soo gali karaan doodeed iyo dagaalkeeda heerka uu gaaray caalamka dhan wooga okay right now marka traym Action ka u sameeyay ee xafiiska looga qaadayo yaan idii sheegaya maanta Soomaalida Mareykanka joogta saxiixaasi ha ka hakranina saxiixaasi Trump xafiiska looga remove gareenayo ee impeachmentiga lagu sameenayo hadaad nabada jeceshahay kuma dhahay anigu kuma dhahayo arrin kale kuma sheegayo aad idiga if you love the peace in this war saxiixa la sameenayo impeachmentiga lagu sameenayo ee xafiiska looga saarayo odaygan waalan ee magaranaya saayil rabo in golaha shacabka la horkeeno mooshika lagu qaado hadii aad tahay qof Soomaali ah nabadana u heeliyo wanaagana u heeliyo adduunada in labad lagu noolaado jacayl aad tahay saxiixaasi ha kaarin ha baqin ha isdhihin dhibaato kaaga baareys no xaq ayaad u leedahay xaq ayaad u leedahay waa xaq fadlan soo dhawaada raal noqdo waxaan goobinayaa Soomaalida Mareykanka joogto iyo cid walba oo luqadeeda fahmayso whoever understand my language you need to sign that paper adi dagaast waxa yar raal noqdo soo dhawaada aya ma sha Allah soo dhawaad meel beta joogtiin meel walba taa caalamka joogtiin soo dhawaada ma sha Allah waa wasku duqbulo waha
أو ترامب ما أنت كشدي ترامب أير هذا مريكة جوكتيد أو موادن مريكة ناتاي أو موادن مريكة ناتاي هعبسنن هبقن سنة الرضا ذلك مريكة كا كامبين بيوذان هذه دقيش كامبين بالوضا وحلو كامبين غرينا يا أو ذيك الدويدة قسم كاب الله بالربا الدويدة نكون لنا دقال ديمد أيو ربعين وقرحية الدويدة الله يسكو بابور ربا We are carrying mentally is not okay. Wahala with that campaign, Hafizka Loga Sarayo, Taram Nikli Radu, Adidigation. And you want sign granny, I'm gonna sign that paper. Campaign Wahala with that Hafizka Loga Sarayo, Taram, Ola Rabo, in Shakada Loga Burio, Adidigation. Well, why are you giving me? Taram Wahala with that campaign Moshine or Hilkan Loga Kade. Had that time Muadin Mrekene. او نبدا جعل آتاي او فعنان تجعل آتاي فلا سودا وادا سيشير غري ميلو بتجوكتين هاديان او فعنان تجعل آتاي ها عبسان ان ادمريكان كنوشاي او امريكان سيريسين آتاي ورقادا سي واحكا لكا مبانو وا انا مغا عاقا كوكور تدادي ديشي مغا عاقا كوكوريسا ادريس كاقا لو مبانو ميشا دقنتا ملو بانو وحاد كوكوريسا مغا عاقا ايو تليفون نمبر كاقا كلي كان بي كاسا بلاوذي إذا عادها دنبو هادا كجرة ميلا ويبسادية اللو فري لو كان بين قريني هذي دقشت وذيقاني ما فيد قرين كرا أوفيس كا أوليد قريني صوبتا أوفيس كان ومدى مريكان كأيس كلا The American People House ويان هذي دقشت ما فيد قرين كرا الدو يدي بو اسكور كيني الدو يدي بو اسكدر دين اللي اسكد قالو باللابي إن عالم كلا اسكور كينو هذي دقشت مركب campaignka hadda sababta uu ku bilaawday ee marka uu dhab u noqdo xaqiiq u noqday idii shiga Mareykanka labada quwadood ee aan la iska leh ee garab taagan gar iyo gardarrada garab taagnaan jirtay ee heshiiskan uu saxiixay uu ku loos gareeyay idii shigaa waddanka Faransiiska la yiraado iyo waddanka Ingiriiska la yiraado Mareykanka fikr walba iyo aqli walba uu keeno waligood iyo allahood way garab taagnaan jireen adii dhigayst waa kaambeenka midda maanta lagu kaambeen gareynayo ee sanatarrada iyo muxuu ahaa ragga governatoryaasha gobolada heesto ee dalka Mareykanka kontok state heesto waliba republican iyo democrat isku jir calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat soo dhawaada fadlan meel walba ta joogtiin sababta loo kaambeen gareynayo waxa weyn caalamkiina inuu isku dirayo oo caalamkii isku horkeenayo oo arin xasaasi oo waligeed yaleed aan la taabanin uu maanta saxiixa ku dhuftay adii dhigays inay loose gareen rabaan dalka Faransiiska iyo dalka Ingiriiska labadaba waxay ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan go'aanka uu qaatay madaxweyne Donald Trump adii dhigays madaxweyne Donald Trump go'aanka uu qaatay bay ka soo horjeedeen annagu oo muwaadiniinta Soomaaliyeedna dadkii annagu official elected annagu aan elector gareynay waa local official annagu aan elector gareynay ee wanaagga jeclaa ee ficnaanta jeclaa they started this campaign adi dhigist waa mooshinkii ugu fiicnaa in awid maqlo in my life mooshinkii ugu fiicnaa ee qof ra'iisul wasaare ama madaxweyne laakiin kii ugu fiicnaa ee inaan taageero li iga baahayo adii dhigays muwaadiniinta Soomaaliyeed masaajidkanaga ee ku yaala magaalada Qudus riisanka ugu yeelin kartid waa inaad saxiixdaa warqadda governatorahaaga ama senatorkaaga adigu aad dhibtid gaarigaaga ku shuba gaas soco tag haddaad republican kamid ahayd ayar macaan adduyadii baad isku direysa waliba republicanka iskuma jiro boqolkiiba adigu waa kala qaybsay dad israacsan ma inta badan adii dhigays xafiiska waxaa tagtaa ee mooshinka impeachment-iga laga bilaabay ee local-ka ah ama county-ga maxaa Soomaaliyeed ku sheegay ama degmada ama city-ga ama state-ka meeshiisa tag waan isqorayaa dheh waxaan rabaa si volunteer leh inaan u saxiixo impeachment-igaas adii dhigayso si volunteer leh oo mutadawacnimo inaan u saxiixo ayaan rabaa waxa weeye qof walbeeto hadda state ka Virginia la yiraahdo kalato ama state ka Ohio ama state ka Minnesota ama state ka Washington siyaar Washington ku taalo intooda badan campaign ka governor-radoodu way bilaabay hadda governor-toraha heesto gobolka Ohio state of Ohio waa Republican weeyaan madaxweynenimo uu carray waa isku haray waa la dooran waayay at the same time waa rag ugu culusa Republican-ka adii dhigayst
ورجع وقولوا الربابلي كان كممبر كا استيت كأهاية وقول بابلش كبدم رأي كمركز ضد لقى شكينا ملح بكيا وكسر جدا أرنتن وحكم ذي هاي ولما جد جا وقولوا إمبيتشمنت تجا إلا وصل ما مدن ترام ربا إيه كان بين جرين يوين حداد أهاية دقنت هاي استيت أوفيس كاجا تك أما كوني كاجا تك وحتى هذا فولنتيرلي إن معناه إمبيتشمنت تجا أن كقب قاطع يا ربا هذه دقيست هوشنا كلا وحي كل على أم مدحويله وح نقول عصمة مدحويله اللي وما قشن عبت وات الجد بكار راع عصمة ما قشن ولي مدحويله الأورنجري ديكسون تيجي ديكسون يها أنا وقت قامت على المملينية مدحويله ديكسون الأورنجري أو سبنيادي وقت هذا سودا كيستي يا سيدنا كلا تحفيز كوقف الشلب هذه دقيست how powerful ويا signature كاجا how powerful وفويس كاجا يا هذه دقيش إتو عب صانو كلا تحفريستي أمر كتاعلن إيه وحلا خيامه إيه مقارنة شيء وحنا لوجو قن إتو قال يا هذا الشعب كم مراكن كأي كعين أو رقاد الله قري أو لقوش ذي أو اللي يري حفيز كأو مقلمه أي المرك impeachment اللي دي ياري أي أو ما ضدنا أي صحيح ذي مراكن كنا أي صحيحين أي إتو تي في كسر استاجي يا مدحوني وهر أي ري هذا وان وانس عزله ويان هذه دقيش عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومدحوني وري وري ايري وان اس عزلي بوها هذه دقيست كنا وين كدقنا كير هذه انا قو ولي بكن انو سن اس عزلين مرة من وحاربنا ان حلك سي شرف دري اللوغة قادة هذه دقيست سي شرف دري ان حلك اللوغة قادة ربنا شعب كمراككو وشعب نبض الجعل ويان شعب كمراككو وشعب بيس ميكر ويان شعب كمراككو وشعب اقول ان وضا النوران شاد دونا كرنا عدو ويان شعب كمراككو ديكتاتر نمان مجعلو شعب كمراككو مجعلا ان امد لقو ميستو شعب كمراككو والديمقراس ويان اذي دقيستا حعب سنن هبقين وحالقا ربا you have a freedom وقد كقفك دوتيد أغوفوت غرينيشيد you have a freedom of speech you have a freedom of a symbol you have a freedom of religion you have everything this is a free country هذه ديقش ترام نمقلين كرا عبسي ترام نمقلين كرا خلخل ترام نمقلين كرا ولول ترام نمقلين كرا عبسي عن رباني نقوم حركرو he is a immigrant he is a great حتى ما his grandfather came from Germany هذه ديقش his grandfather came from Germany. He's a migrant like me. Why he came here? He's looking for life. Nolol burrabi. Nolol burradine. Inu Mareyka ku nooladu rabi. He cannot be dictator. Xurriyadda Mareyka dad kama qaadi kara aadi dhigis. Maanta qabiil kama sheekeynayo. Reer reer iyo reer hebel la duqblo maanta kama sheekeynayo. Aadi dhigis. Hadaa Ohio degantahay, hadaa Seattle degantahay, hadaa Minnesota degantahay, hadaa Virginia degantahay, hadii aad meelaha Soomaaliya degantahay, hadii gobolada looga campaign gareeyay ninkan in xilka laga qaado aad degantahay, saxiixaaga ha hakarin. Codkaaga wuxuu bedelayaa adduunyada waxa laga yaabaa inuu nabad u keeno aad degayso. Codkaaga iyo signature-kaaga adduunyadan ayuu biis u keenayaan. Signature kaga adduunyadan ayuu biis u keenaya adduunyadan ayuu nabad u keenaya adduunyadan ayuu wada noolasho u keenaya ha ka hakranin inaad wax saxiixdid aadi dhageyso ha cabsanin inaad saxiixdid Trump shacab baa doortay businessman buu ahaay he used to be a real estate guryuhu inaga kirajiray aadi dhageyso guryuhu inaga kirajiray guryaha apartmentyada anagu aan degno guriyaha barmeteeda anagu aan degno yu dhisan jiray xuyuud jiray 500 kirada keena aadi dhageyst codka shacabku ku soo baxay codka shacabkaana xilka looga qaadaya codka shacabku ku soo baxay codka shacabkaana xilka looga qaadaya fadlan soo dhawaada si share gareeyo meel walba taa joogtiin umada Soomaaliyeed waan idin salaamaya aadi dhageyst dawladda Soomaaliya go'aan bay ka soo saartay waa soo dhaweynaya masha Allah waana wax laga filayay weeyaan beesh caalamka kamid tahay aadi dhageyst Okay. Trump sababtuna xafiiskan ku sii heekarin ee campaign-kan waliba maanta aniga waan uga hadlayo ee ku guuleysan doona insha Allah asagoon 4 sano dhameysanin inaan xilkan ka qaadno oo impeachment aan ku sameeyno oo madaxweyne kale ta anagu ama madaxweyne ku xigeenka uu xilka qabsado ama madaxweyne kale aan doorano uu ku fashilmi doono waa amar ku taagleenta umada Mareykanka iyo caalamka uu ku haya weeyaan aadi dhageyst amar ku taagleenta dictator weeyaan because meel lama taabtaare oo caalamka aan la taaban karin oo diimo dhan isku imaadaan
وحشاشه وقال حشاشه يكوب بريري أود بوشكتي أود وصلهين يوشكتي هذه دقيست أود وصلهين وصنقات جنكرين وصعود سيكر أيوشكتي هذه دقيست وحاكور يمت دولة إنجريسكا وحاكور يمت دولة فرنسيسكا وحاكور يمت دولة تركيكا عالم كودن باكور يمت شعبك مريكا كروا كعنا وانو كعنا وانو كوري ماننا وانو صحيحنا impeachment تبانا كسم مننا كو امبيتشمنت غرنين امريكا جوجين يعني ديكتا بغير يادي دغيس من حوينه والبيتو امريكا لا دور تقوري كما قبسدو دغال لا كو قبسدو و هو كيمادا عد الشعب سيين بو كيمادا هادي ومدحوينهاشي وحياه الدنيا او عنتمينين اما الشعب كمريكا او عنتمينين هل اوبشن اي ليهن اي كغا قادي كران حلكا halka afshar xidka xilka looga qaadi karo waxa weeyaan 3 milyan oo qof oo mareekan ah oo taxi beero aro kale tii oo wadanka ixtiraam iyo sharaf u hayo haday 3 million people ay sangreeyaan 3 million people all of the 50 state of America uu ka koobay 3 million people hadii ay saxiixaan oo yiraahdaan impeachment al horgeeyo waa loo keenayaa banaan bax iyo wax ma taro aadi dhageysto mareekanka banaan bax freedom ana iska mudaharaadi karo maanta 12ka maatoora ma iska mudaharaadi kara wax ma taro 3 million people oo wanaaga jecel oo ficnaanta jecel oo wada noolaashaha jecel oo la wada noolaada jecel haday 3 million people kuma jira kuwa ceed dhaqaata aadi dhageysto kuwa ceed dhaqaatay asaga uu biilo fiiri kuwa asaga uu biilo ceed dhaqaato ee tuugsado kuma jira sababtoo ah asaa biilo qof asaga uu biilo kama hor imaan karo laakiin dhaqaaqa dawladdu way ku shaqeyso ciidanku way ku shaqeeyaan wadanka uu ku socdo anagu naga imaadaa wadanka mareeka kaadi dhigisht because ana shaqeynayo saddex fiiri tusaalahaan wax yarba ma tii sheegay dadka mareeka kan joogina hal arin ayuu rig dhigisht nagana idima sheegay exactly dhaqaalaha saxda inaan u sabeynayn gaari aan la yaatraagaan wato anigu aan la yaan ku shaqeeyaa aadi dhigaysta mareekankan codkaaga how powerful u yahay shaqada hadda ugu fiican ama ugu wanaagsan ama Soomaali qabta dalka mareekanka la sameeyo waa when you do your own business kaaga marka adigu sameeyo business gooni ku adiga marka sameeyo okay bishiyo kareto estimate baa isoo qabanaya a month wixii mareekan joogo truck travel ama gaariga ay iska lo dareemay okay a month bishiyo kareto ka soo qaad $12,000 ba sameeyay waa hal bil kaliye وهاشي بلكلي لبيو تمام كون او دولار ايان سمينيا و 1 month 12,000 مركا انيغو سمييو دولاد مريكان كا استيت ايا فدرال وحا دب اغو نقوني سو لبيو تمام كا كون لح كون او دولار دالك مريكان كا دولاد دحي دالك مريكا دب اغو نقوني سا that's how powerful you are when you walk and taxi bear at اي دالك مريكان كا that's the first كاگا ايا شعب كا مريكا كا اواد اللي هين تاسو ايان وأنيغا شخصي كلي أو صبحي سوك الله أو شقيني بشي مركا لبيو تمام كون أو دولار أنيغو أنسمي دولار دا مرايكن كوحد ديب أو نقرشو لح كون أو دولار أو لعكتاس كمدي دولار دا مرايكن كدولار دا دحي فدرال كديب أو نقرشو ونذين إكسبلين غريني هذه دقيشت بابورك بلاتك إيغود دقن دا بلاتك بابورك إيغود دقن لعك بيغا قادشا every month هذه دقيشت غاز كمر كان غاريغا كشو بيه ديلي جاب ديلي آن كشو بيه غاز كغاريغاشي او لغا يهو مالكي افر بقول اما لو بقول صدح بقول او دولار انان استعمالي مالكي غاز كان استعمالي دولو دم مريكا كا وحالغا يهو غالون كديزل كا ايان غاريغا كشو بيه انو يهي $3 $1.50 الله سعوتو every day او غاز كان لو بقول صدح بقول او دولار او ديزل كان لما تانجيان استعماله يو it goes back to the وحاوي اللعاق لو بقول صدح بقول او دولار بدي بقول نقونيش اوكي لبيو التوان كون او دولار انكم كاقب مركي آسميسو وحاي كا قادانيسا لح كون او دولار بدي كاقب قادانيسا اوكي ودان سعودا ادي بيجيست ودان سعودا تاسي و بيجي قاسميني جاقي انيقو آن شقيي انيقو آن شقيستي حوقيي اها ee anigu sameeyay in xoog ay ku soo shaqeystay markaan weegan hadaa $100 shaqeysatid $300 yey ka qaadanaysa dawladda federaalka ee dhexe how powerful you are listen to me carefully
كوا الشقيا الله الله يا whoever لعقتها كابحذو وحوجاجي وودادي وعطكاجي ويان لستم يعني جو حبسنن لكن هذا عرق هذا روال قبيلة هذا توكس تدوال قبيلة هدي العرق هذا تد أما لو إنكم قريا لو يقانو قفل بيلات هاي سنباري قريقي لسينا يو سنباري هندي كابي أو حلسيات شرف مالي دقنا تيني مالي واتوك سنة سادر معاني you are nothing United States of America وحبك مات if you know هدادا هين تاكسي بير هدا هين listen to me careful تكانكا مركا قشي تكانكا when you go grocery store أو كار كايغا أما كاش جيب كايغا كلاسو بحد نعنع ير هذا قدتيد if you buy a little candy يريس قدتيد وكاندي ير هذا قدتيد نعنع ير وربتيد أفكار إنه كم معاني ستيد أبي نقص وحلقة هذا يا دولار بالقولي نعش وون دولار باش يرته تايريس تلسن وشكلات يريس وون دولار أوكي وون دولار مركه قيمة هذا جوكتو يا لقوش هيك يا أنت دولة كاقات how powerful you are because wadanka mareekanka america citizen marka tahay oo taxi bayar tahay are you are powerful you are very powerful voice kaga wax badan buu tarayaadi dhigayso markii lagu dhaho waa $1 aadi dhigayso halkan waxa ugu qoran waa $1.89 $1.89 markuu baahsha ninka aan ka gadanay ugu dhaho iyo wuxuu ii sheegaya inta ay dawladda ga rabto aadi dhigayso inta lacag ay dawladda ga rabto ayuu sheegay xulee $1.80 ayada weeyaan wuxuu leeyahay 40 cent or 50 cents wa taxi ba laga rabaa buu leeyahay taxi ba laga rabaa okay $1.89 yaan $2 bixi every move you do every daqiiq aad sameysid every daqiiq aad sameysid taxi ba bixireysa ayar hadda ciil qaad kuma jirtid waxa ku qosayaan aadi dhigayso رجع مواطنين تا يقبلها مواطنين تا مريكا كا مقرنا سايا شقيستو تاكسي باير كا listen to me ترام حفيس كان وان كقاذ كرنا ترام we can fire him ترام وان في جن كرنا ترام شقادان كبوري كرنا it's like you it's like me you are taxi bear you are American citizen you have a voice you have a right to vote you have everything and yeah so do I know what you're doing ما شاء الله ودقبلو كبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بالله متانين حسكور سعيب كيس قرشو درس كيس كونو لا وراونا قرسي كوسا هاجا بكجا لكتي مع الشورية بناوين شنتا بقى بقوري هذه دقي استمرك هذا مواد مريكنا تاي كان بي كوا بلاد او سومالي تاي سبيش اللوقة داري كواد لا تكا سومالي دان لهاد ليا اما دقن مقرح ساي ما شاء الله دقن أوهايو مينيسورا سيارة واشنطن whatever ميل هو بدقن تي if you are American citizen تاكسي بير نعاتا impeachment تقع انا كقيب قادر نويا هذي دقشت انا اكتفيست يدينة انا يدين هدلو انتين بدل شرعي وحلقه وانا تكير ببقيسان يرا عفصر يسان ترام هداو حكشي كتب امي ومعنا اللو صوت بقرا امي حالاتو باشي كوكونا قطا امي سان كدع ذا امي النوع عدرا ذا حالة النوع عساسي كتب اير ترام واشخص هارو كلتا اووغي اسوق حوتي ودك اسوق لها هذي بقيس سوق حوتي يا اووغي ودك اسوق لي ابي با كل شيء كدب شدي ومرايك النقطة مرايك كعير وحاوين عد كحيك تمره عد كحيك تمره هذي بقيس هذي شو دواء ميول بجوك تنسي شكري اوكي الله اكبر ما شاء الله حقا اير لقب الله حقا لقب معامسو حقا هو الشيقي انه هذي بقيس هدا مرايك جوك تب
هذا من السورة دكتاي هذا هو هاي دكتاي impeachment تيجان كقيب قادو impeachment تيجان كقيب قادو صحيح ورقة داسي جست مجا عاجا هي النمبر كاجا أيها كقريشة هذه دقيش مجا عاجا هي النمبر كاجا أيها كقريشة ده مركزي وحوي 3 مليون people مركان هلنو صدق مليون وقف أمريكا وشافيه وشقيسته وتاكسي بيره مركان هلنو أوليغان والان المسكحة اللوغة جرو أساقي قسير بايدي كده بقينا هذي ديقشت أحير ديقشت ترام ناكتا أوقبو مالينا محال دا مقا عيضا ومكرب مالينا ترام وحنا عال دا ناكتي سوى إميغرنت وإنجريس في عن حتى متقى ناك إنجريس في عن وحكات من إيست يوروبيان ميلانا كإماتا يوكرياني إيريا اسمها ماقانا سلوفيا مالا ميلانا سكتمت at the same time ناكتي شو immigrant او مقرر ساي قد قد انجليش كو او انا كلته او سي سومالي اني او انا او ايمادو كلته يو immigrant تي نعيب يعني هذه دقيش immigrant تي بو نعيب ياي immigrant تي بو بانغرينيا او كسو هرجيدا ادي اد بو سرجا اوكي اسكو سو دو مرك نعيب و خو بلاباي اسلام ك ددك مسلم ك ليرادو او اموجي ما ندوته و خو سو شير غريي هذا هو السوشيال ميديا استعمال السيدة كلت ما اللي تروح سوشيال جريء أو حالة ده ذو أي تجنيد قرا إنجليز كا أو كعذاره مسلم كنعب أو مسلم كعزوريسو أو مجرد ساي مسلم كبربجاندة كسميسو أو هذه عدد كم أجرت تجا هذا نعب يا فيديو بربجاندة أي سمين يا سو مدحويرة وسوشيال جريء هذه دقيست ماركو سوشيال جريء ما ماذا إنجليز كاستر رئيس الوزراء كا arintii bay ka hortimid waa ta isku dhaceen ee media hadal la isu marmariyay aadi dhigeys tani taasi waxa ka horeeyay markii uu ku dhawaaqay uu ku giirtay oo calool macnaha aroosha iyo xiniyaantu miiska soo saartay oo horeyna u dhicin xataa hadii muslim kale la dagaalay la dagaalamaan muslimka aadi dhigeys hadii muslim kale la dagaalamay la cusuriyeen hada anigu dhageysto xirbay idin sheegay hada ani muwaadin mareekan bana american citizen bana taxi beer bana sharciiga mareekanka haysta booliska markuu istaajiyo oo stop garayo marka leeshkeega ay ku qoran tahay maxamed oo kale ay ku qoran tahay uu arko sawir oo mid kale cadaane uu istaajiyo asagana dhinacana masuul joogdo leeshka qaad oo john james uu ku arko isku mid mane laakiin kaartay nagu la dagaalamaan iyo aqli waqtigo laga dilayo أنا ولا سؤال قابدر لسكه ودينيو أنا وانو شرعي هادر وحاسو دكوين مركو نيكا نوعا إلا دغمو أما سكريقا نوعا إلا دغمو أما قوف مضحو نوعا إلا دغمو هادي آن إفردس كويرو وكو دعوي كرام سيقي دي تو إيدي بان تام حكمات لفولو يانو الكل لقلا انتا سو مليان بكسو دقرينيا وانا اللي إيحيريا والريسيس تويان وات زير طولس قضبا كيا لدلك أمريكا دي ديش dagaalka maskixiyan ka ah magarraysaa yaan yuroodka wax iska jirawiyan taram arintii dhan buu barnaanka soo dhigay first place office ka qabsaday wixii dhacay waan ogeyn all muslim countries who ban grey ban buu qabtay maba soo gali karaan wadanka mareekanka yiri visa walba ay dalbadaan iyo si walba ay lacag weestaan iyo sharci kasta oo noo yaalay waxa wayan uu ban grey waati dagaalka is qabsaday maxkamadaha wada buuqeen la wada qeeliyay aadiga isku soo duub waa dagaal suudaweyn ugu dambeentii muxuu sameeyay markaa dagaalka aan la taabanin caalamka dhan ku qararaan caalamka dhan ay ka fogaadaan caalamka dhan ay ka xishoodaan si qoto qoto ee looga hadlo si magaranaysaa dad badan looga hadlo si hoose la isugu sheekeyo iyo public soo istaagay asoo bidaar buulay moqta timaha fake weeyaan taram I know you hear is fake listen to me wayso jawaabi doonta laakiin hayso jawaab ama american citizen ha tara ha ku soo qorin twitter kaaga ku soo qorin duqbilow is bullshit ha soo qorin ama american citizen ama taxi bear other man tram you hear is fake you know why you always a nervous attack can I tell you that secret aniga runtan dadka u sheega timaha uu sameesto odagan timaha marorotay ka fiiqmeen bidaar ulay laakiin lacag buu heystaan tii weystaan timaha loo abuuray timaha taram loo abuuray daawo u qaato oo waxa jirta timahaas inaysan dib u dhicin loogu talagalay baa jirta taram listen to me I know your hair is fake other man and I'm telling the smart people the truth
You hear is a very fake. You put it in a fake, a placati, and you use some medicine. I know what makes you nervous all the time in a pressure. Oo heber uu ku sharay naceeb iyo cusurada kugu jirto timaha uu abuurtay dhakhtarka uu sameeyey planterka loogu sameeyey daawo uu qaataa jirto kaniin uu cuno oo daawada madaxaas timaha loogu talagalay baa jirto kaniinkaas side effectigu leeyahay yaan idiin sheegay adii dhegaysa side effectiga uu leeyahay kaniinkaasi waa nervous baad noqonaysaa oo xanaaq iyo macnaha isla weyn macnaha xanaaquna xanaaqii iska caadiga maah xanaaq waxaa weeyaan markaan wax kuu sheego opositekeeda caaday aadii dhegaysta la taliyaashiis markay ku dhahaan waxaani ma degana how about if I do this one like the way he did it right now he signed that Jerusalem is the capital city of Israel are you wrong I'm telling you that's you wrong that's a wrong decision That's a wrong decision, Trump. Fake hair over here, other matter, I know. You take some medicine. Listen to me. Okay. Kaniinka marka side effect-iga uu leeyahay waxa weeyaan when they la taliyaashiisa markay dhahaan this is the idea, this is the idea. You hudi, how about if I do this one? Warkada, I'm gonna do it because he get nervous. Yeah, I hire you. I'm gonna fire you. How many people you fire in the White House, Trump? How many people you fire oo shaqada aa ka fiijisay oo White House ka shaqeynaya salaa why you fire them because when they give you idea you say you go to the opposite side what makes you that because you use some medicine oo timaha kuu soo saaraa heer macaar tani laakiin waa taa ku fashilmileed waanu ku bahdilaynaa xilkan kaa qaadaynaa impeachmenti baan kugu samaynaynaa waynu saxiixaynaa warqaddaan saxiixaya anaana campaign garanayo laandheeraha laandheeruu dhalay ee ameerikaanka yaa saxiixayo oo warqaddaa qorayo oo u campaign garanayo waxaa weeyaan xafiiskana si bahdilan baad uga tegaysaa is true ha baqin marka muwaadin maraykan oo markaa tahay xaq baa leedahay shaqsigani shalay adoo kale tu ahaa maanta waa hoggaanka dalka maraykanka aadii dhigaysa shalay ta adoo kaleta businessman guryaha kareeyo iska baadilan meelahan iska ordo iska dhal badan banaanka laga keenay iyuu ahaa maanta madaxweynu noqday madaxweynenimadii power abuse yuu caalamka ku samaynaya caalamkii wuxuu ku samaynaya power abuse power abuse ku samaynaya waxaa weeyaan adduunyadii uu iska horkeynaya the biggest main alliance in United States was UK and France maanta way naga soo horjeedaan muwaadin maraykano waadii dhegaysa I know waad qajilaysaa I know waxaad leedahay soomaali maraykan sheekanaya muxuu ahaa I understand a lot of Somali people waxay dareemayaan like niyadooda waxaa ka dhaadhacsan because ninka kula hadlaya caddaanka ee yurubiyaanka aadii dhegaysa ama madowga ee ku dhahay ama american american baan ahay wuxuu haystaa The same certificate you have, and listen to me carefully. He have the passport, he have naturalization paper, amorka the certificate kusta, social security kusta, the revelation kusta, credit isku si waystaan. Anaa baqul European oo American iyo baqul African American wado taagan credit kay ka fiican 120 bananaan. Hadii digeysho. Wa credit kay wa 120. And the guy adi oo maleenis adiguna iska dhigeysii foreigner waxa laga yaabaa inuu heesto 300 oo aanan credit fiican oo bad credit iyo uu tugsanayo uu taagan yahay side of the road uu ku leeyahay homeless baanahay ee caawi aadi dhigeysa isku soo duub marka muhiimadda hadalkayga waxa weeyaan Trump xilka waa ka qaadaynaa insha Allah ducadanada iyo caalamka iyo madaxda annagu soo dooranay iyo kaambeynka bilowday yaa xilkan ka qaadaya adiga muwaadin maraykan markaa tahay waxaa lagaa rabaa keliya inaad shaangaraysid impeachmentiga la rabo in lagu sameeyo madaxweyne Trump bidaarre Trump handicap Trump isku dhexyaace Trump Trump he's a bullshit miyaa saa u hadli karo laandheera laandheera dhalay oon duqbilow ahayn kuwa badan oo ku dhaha war duqbilow ayaa lagu xiraa ama duqbilow lagu xiraa wartamaa Trump ama ku tahriibiyaa Trump ama faraha la garaysaa Trump he's a bullshit I'm telling you he's a bullshit and in for him and I'm signing the impeachment right now adi dhegis I'm signing the xilka wixii loo ilaahu mu secret service kiisa ii soo diray right now secret service kiisa mu ii soo diray it doesn't care he cannot waxbayga ma qaadi karo because
the decision uu sameynayo is a very very wrong way and adigis very very wrong way adduunyadii buu naga horkeenaya caalamkii buu naga horkeenaya shacabkii buu isku diraya dadkii buu kala qaadaya muslim naceeb try and listen to me you don't like the muslim people I swear to god and you don't like qof aan white ahayn ma jecel you are racist very press waxaa tahay the first president of united states oo soo mara oo racist baa tahay the first president of united states of america the great great country oo soo mara oo racist baa tahay you don't like the skin black dark orange brown you don't like it. And you don't like the muslim people I don't know why we don't know why the world we kaya been you put us in a dangerous place other man you put us in a dangerous place ya nadah dikte tramo you need to go you need to go you need to leave this office you need to leave the white house you need to go back to new york and real estate kagina dib ugu noqot guriyaaga aad kreenaysay ee 500 aha ee 2200 aha ee aad ma garanaysaa you are fire you are higher radish you need to go back to there you can't mahandle great country the great great country in united states you cannot leave this country other man dabaro absana yarkamo ar maana waxaan la baqin in baadi shaadi dhays duqbulo wa american citizen hadi dhays wa american citizen habu leeyahay inuu madaxweynaha candhuuf ku tufo caayo baadilo wuxuu doona ka sheego tell him I don't like him tell him everything magarasha still I'm American I love my country I love United States of America and he will be the greatest country in the world buhani yadi digis the greatest country wa duyana ka jiro ay noqonayaan dad badan oo ila yaabay dhays duqbulo maxaa american waxay siinays cuz muwaadin american baan adeer macaan muwaadin american baan ahay wadanka dhalashadiisii baan haystaa waxaan ahay xaq baan lagu leeyahay waan u soo dagaalamay waan u soo shaqeeyay rasaaqad bay nasiiyeen nolol bay nasiiyeen biis bay nasiiyeen madaxweynihii baan caynayaa oo ku tufaya waxaan doona ka sheegaya ma xanaaqayo cid ugu soo degdegaysa male cid ugu soo ordaysana male aad ii dhegayso adduunyada waddan kaleo laga helo arrintan male adduunyada there is no other world and other country you can talk like this ayar macana ciidamad boodboodo ciidamada dharcadka ciidamada or ordo ciidamadaas rangerska yaa kugu soo aniga taraagaga ugu soo kordhagi lahay right now if they listen to me saanoo kale hadday maqlaan anoo trump ku tufay trump you have a fake hair over here is a fake other macana you build that hair adi dhigash trump you are bullshit trump you are handicapped trump you don't deserve this office adduunyada meel kalen ka dhigi kara male adi dhigash only the great country in united states of america adi dhigash only america kale yaa saa u hadli karaa oon saa u macnaha u jaalbuteen karaa oo waxaan doonaan sheegi karaa oo weliba awooddeedo my voice is working I can fire him oo shaqada ka fiiji karnaa aadii dhigash even my home country soomaaliya aan ka imid een u dhashay ee soomaaliya if I talk like this aar ciidamada nisa ciidamada booliiska ciidamada orda yaa ii imaanaya islamarkaba lala dafayaa gaal shiraaliya geenayaa maxaa lagu xirayaa madaxweynihii baad wax ka sheegtay madaxweynihii baad caysay madaxweynihii baad ka yeeshay madaxweynihii baad nacan subashay adduunka dhan weeyaan the whole world except united states of america you have a freedom of speech you can say whatever you want you can do whatever you want you can think whatever you want aadi dhigash trump hiisa wuu khaldan yahay trump ayar macana adduunyadu isku dirayaan trump muslim iyo gaal buu isku horkeenayaa muslim iyo gaal ayuu isku horkeynayaa dad badana arrintan ka cararaya arkay mugta cabsanaya daay hadda gash adeer FBI iyo CIA ba kusoo dabagalayso wallaahi been maaha haddaa arrinta qudus iyo jerusalem akaadish FBI iyo CIA rekoorda kugu xirays FBI come to my house and put some shit I'm not a fucking terrorist I'm an American citizen and I have a freedom of speech I can deny and I can accept it aadi dhigash Trump is wrong that decision uu qaatay is a very very wrong caalamkii buu nagu diraya caalamkii buu naga horkeenay
عالم كلهم بين نجهر ماذا أوكي مجال هذا بركيشن القدس غير إسلام كايلا شنايا عالم كلهم بايلا شنايا الدنيا كلهم بايلا شنايا شو واحد جذب ونقول حد جد بيو وطيرة اللوج عامسي وطيرة اللود داي وطيرة الاسكا عامسي وواحد بيمبيجمنت اللي قصة من ونتكوري I am American citizen Trump أنا am a Muslim I came from Somalia originally I am a Somali I came from Somalia and I'm American citizen I am a taxpayer I'm Trump your decision is a very wrong I'm telling you the truth you are racist president I ever seen شن مدحوينه مرك ودك مرك الدقنا شن مدحوينه يا مرك كان أحد الدقنا أنكسر أكره هذا الدقيست you are very wrong your decision was very وخلدنت decision كاجا عاد بو خلدين decision كاجا عاد بو خلدين ترام تيم فيجو decision كاجا عاد بو خلدين أوكي هذا ياد تاوا كنت في تان كان ترام كنت في هذا الدقيست تدبره وحنار كي هذا بوكي هذا المركز الشوبتد أو الشوبتد ونلاش هذا أكو كل صوت تاي وأحب كام هلابي لكن هذا خائن تاي وتوك تاي وألقى عند الله شقيسته وترست الله شقيسته وخائنه ومر والبي ومر والبخائن ما يهدا تاي ومجرش توك إلى هي كفر تيا تاي أر إف بي أي إيه سي أي أي إيه هوملس سكورت إيه وح والبي تاي كده بقري وكحريان واسيد قوة من الصورة الحرية وكلت واسيدا كوا من السودة اللي الحيرية حبسيدا اللي جب وحيو كلت هذه دقيست وكوا من السودة سيدا حبسيدا اللي جب وحيو بقولش توجل لك طبيعيه أيق إصدار جسر عدم يسوس مين وحيابنا عدم الوعي سيدا سوين أنا هو رزيف كنا وكجرا مريكا هذه دقيست سلكت سافس من ممبر بنكاي مواطن مريكا نوان هاي وحنا أكان بينجرينا from now on سيدا حلك اللوجا قادلها مدحونها الدلك أمريكا والله وقت بنقول لي هذه دقيست وقت بنقول لي ورقدان ميل والبيت جيننا ميل والبيت اسمننا والله صحيح يا شقذا إنه كتجيا هذه ترى مو you gonna leave that office soon or later إن شاء الله هدول أجرادو أوكي تاسوا ترى مو يعني كسك بحياة ما شاء الله ميل والبيت جوكتوا إذا سلام يا حق بات مركات أمريكا تا حق بدن بالله داي حقوق بدن بالله داي حعبسنن حقريرين حسكنا عدعينن بارانو هسكرودين اذيقو واحدان مقارنة ساية عن كوقل من اذيقو هسكنا عدعين اذيقو هسياسين اير ويلاش عدان كيندها بلوغلة انا كاقلي بدن بنا مستريات ديس الما انيوانك عندها بلوغلة اي عدان كي توكسون اي قاركود ام شقيان انا اينا كاقلي بدن هاي انا وكيند بلوغلة بلاغ بلاغ ويان ومدو ويان oo aan shaqaysto oo mareekan ahay oo taxi bayr ahay oo madaxweynaha runta u sheekaro oo ki khaldama runta u sheekaro oo lagu soo khaldami kar weena aaminta that's how this society gets aan kaga mid noqonays laakiin marka adigu baqdid ee adigu cabsatid ee istiraadid Soomaali baa tahay waa runta internet badan ciir bay qaataan ma hadli karaan moqti barro inuu ku gurdaa hada dad badan bay soo oo dhaa waraad duqbulo ha waxa weeyaan maxamed xweena wuxuu uga shaqtay maxaa wartaram He's a bullshit. He is a bullshit. I'm telling you. He make the all the time he got the wrong decision. Quddus iyo Jerusalem ma noqon karta caasimada Israel. Never. Ma noqonish. It will never be the capital city of Israel in Jerusalem. Ma ma noqon karta wax noqon kara ma hadal. ما مسكح على مجلسه عالم كنا ما أقولانه أنا ونا ما أقولانه ناديات ترى مدة هذا وارنتاي والقرو وارنا يا ذر معن هذا وارنتاي والقرو وارنا يا you cannot power abuse مش مكر you can't do power abuse you doing a power abuse impeachment تبقى كوس مننا مشين بنكاد يارنا حيل كاكا قادنا وين كاكا قادنا وين كتجلس هذه تاسوا ترى ميان أبوله بوله حفتمي ما شاء الله impeachment تقدر وصعدا إن شاء الله قدوسنا أننا إلى سنة عالم كإلى سنة تذكرنا ما تجعله دم بإلى سنة هذه إن شاء الله شونك سنة ويكون عدون تام أرنا إن شاء الله كان الله هداية مركز سوق لينا كان الله يجرت سنة وحكى الله إن قراء بصمة وجد واقل يرادو لن نفرستي مركز ورقضة أنا أخري وعكو ورقضة every time بيقول صدع سه هذه نقيش ورقضة أخري
aan baaray warqada Ethiopia u qoreen ee magaraysay dacwada heedan akhriyay waxay kalim gareeyeen inay ahaayeen beesha jidwaq aad idigeyst arintaas markaa weeski iyo suldaamaha la soo hadleen waxay dhayn anagu bari baan ka nahay beesha jidwaq arintaas way diiday ragaasi waa rag xanaaqsan caad qaatayaale oo tuuga oo qaraabaraayo waxa la yiri Sweden baa laga soo buriyay aad idigeyst Sweden baa laga soo buriyay London bay tageen ma la soo dhaweenin wax shir u qabsamay male beeshu banaanka ka taagan tahay anagu raali kama nin arintaas ayade wadana waxa weeyaan waa heshiis wax jabhada ku dhawaaqayna male ayaga jabhadaasi promoter gareenayo ayaga rabina jabhadaasi samaystaan aad iyo aad baa loo cambaareeyay aniguna waxa hayaa marka jidwaaq raali noqdo marka aad idin dhigeys beesha jidwaaq qabsamay raali noqdo raal gelintaasu duqbilo wadan siyay haddaad bari ka istaagteen oo tiraadeen ina bade iyo garaadkii suldaankii waxa ay wataan waa looga haray ma matalaan shacabka ayaga ayaa dadka isku dirayo ayaga ayaa caad qaatayaale ayaga ayaa jaajuusiina ayagan ku takooreynaa ayagan dhabarka u saareynaa ayagana qaadanayaa dhegeysto anigu laakiin haddii aan shalayto idiin buulu xoofteeyey oo balaayada ku soo tuurtuuray ayrsaan taraam ugu tuuray aan idinkana idin ku tuuray baashu waanaad qaataan hiidka sometimes ceyshataan raaligelinna waa idinka siinaya maasha allah laakiin warqadaan akhriyey siday u qoreed baan u akhriyay aniga warqadaan akhriyey siday u qoreed u qoreen raggaas inay reer yihiin qabiil yihiin qabiil ahaanna ay wax ku dacweynayaan qabiilko dhanna israacsan yihiin ayay ii sheegeen marka raaligelin baa idinka siinaya maasha allah muwaadiniin baa tihiin madaxweynihiin cabdi maxamuud cumar wadaamisan tihiin taageera garab taagnaada ummaddu walaalaha noqoto ummaddu ha heshiiso ummaddaasi la socoto suldaan bade iyo ninka garaad la yidhaahdo ee labadaba la ii sheegay inay caado qaatayaal yihiin oo la ii sheegay weliba suldaan bade inuu walaalkiis ku xilo furay hadduu arrintaasi galo aad iyo aad baan ayaguna sirtooda bannaanka u soo dhigi doonaa hadday rabaanna ummadda isku diraan ee kala geeyaan meelay u kala wadaan aana garanin meel walba taa joogtiin waa idin salaamiya waa duqbilow kablo faarax walaalkiis macowkii ka yara bashiir ballaa mataanaayeen xasogoro saaxiibkiis taraam You have a fake hair over here adar macaanaanaha ku dhaamaadii dhegeyso bidaarba halkaa kugu jirto time fake baa kugu jiro kaniin baad qaadataa you have a fake hair you have magaraysa aad iyo aad baa kugu tufiya you make the wrong decision ever inta xafiiska joogta impeachment-igaagina haddana wuu socdaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu